waxaa la sheegaa in dad badan oo ku nool wadamada Rwanda, Burundi iyo Suudaan in ay asal ahaan ka soo jeedaan Soomaaliya. haddaba su'aasha waxay tahay dadkaasi sidee halkaasi ku aadeen? mise yihiin hadda dad Soomaali ah? bismillaahir rahmaanir rahiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. kulanti wacan oo wanaagsan asxaabteena sharafta leh meel walba dunida ka joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan. kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doonaa arrimaha bulshada. si la mid ah bulshooyinka kale ee ku dhaqan dunida, dadka Soomaalida waxay leeyihiin taariikh soo jireen ah taas oo ay ka dhaxleen awoowayaasheena. dhaqan ahaan dadka Soomaalida waa reer guuraa, inkastoo ay jiraan dad beeraley ah, laakiin taariikhiyan dadka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa in ay yihiin dad guurguura iyo xoolo dhaqata. waxaa la sheegaa in dad badan oo ku nool wadamada Rwanda, Burundi iyo Suudaan in ay asal ahaan ka soo jeedaan Soomaaliya. haddaba su'aasha waxay tahay dadkaasi sidee halkaasi ku aadeen? mise yihiin hadda dad Soomaali ah? waa maya, laakiin waa sax in dadkaasi ay asal ahaan ka soo jeedeen Soomaaliya. hase yeeshee hadda waxay qaateen dhaqamada wadamada ay ku nool yihiin oo aan hadda ka sheekeynayo, oo ay ka mid yihiin Tutsi, Gare iyo Jeceliyiinta. waxa ay degaan wadamada Burundi, Rwanda, Chad iyo Suudaan. waa dad marka aad aragto muuqaal ahaan u eg Soomaalida, laakiin marka aad la hadasho noqonaya ummad kale. dadkaasi waa dad naga maqan, kuwii dalka joogana dibadihii ay u qaxeen. allow dowladnimada noo xooji, dadkeenuna mid ka yeelada daan eh. odayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkeena gaarka ahaa ee caawa. tan iyo intaan dib mar kale hawada u kulmi doono, waxaan iga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.